السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك حرين علم وار ميديا مركز السود وهذا آدي هذا ما سنتهي هدي أنا لجوك هدي أنا جو عصبت هنا فضلا سبسكرايب صار علم وار ميديا جنب الكفرة سيادة الشور بحنا ضال المستقبل كسوق لي هدي الله يدمو شرقري أصحاب هذا كان الجارسي سيوقف أي ستان سيد هذا جوبا هذا جوبا هذا ستي هدي أنا ما أنت يدي دول مرة وربحنا ضو هو وين ودن ككجرة إن وح أن ربعنا كهر مرة محكمة صار ودن كأي ما أنت وح يدي دي dalabkii madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump uu ku doonayay in uu ku hor istaago ama wadanka looga masaafuriyo arruur iyagoo da'yar wadanka la keenay oo la yiraahdo Dreamers ama loo soo gaabiyo DACA in arruurtan oo kor u dhaafaysa ilaa 700 oo kun oo arruur ah oo hadda dad waaweyn ah laakiin wadanka la keenay iyagoo aad u da'yar oo wax sharci ah aan ku lahayn ayaa waxa DACA laga soo gaabiyay deferred action for childhood arrivals waxaan arurtan yihiin iyagoo da' yar ay wadanka imaadeen waalidintood ama baqa halkan ayay ku dhaleen waalidintood marka sida darteed ayaa arurtan waxa ay yihiin kuwa aan wax sharci yeelan waxaan madaxweynaha u doonayay in la masaafuriyo marka sagaalka garsoore ee maxkamadda sare ee wadanka ayaa shan kamida ay u codayeen in dawladdu aysan haysin cadeymo ku filan oo arurtan wadanka looga masaafuri karo madaxweynaha ayaa waxa uu soo gudbiyay arintan bishii September ee sanadkii 2017 markii la doortay kadib in uu doonayo in arruurtan wadanka laga masaafuriyo maadaama wax sharci aysan ku lahayn qarkood iyagoo aad u da'yar la keenay waxana garsooraha maxkamadda sare John Roberts uu sheegay in dawladdu aysan marmarsiyo ku filan aysan haysan waxaan ugu baaqay inay dib isugu laabtaan isla markaana cadeymo ku filan ay keenaan si hadii arruurtan ay doonayaan in wadanka laga masaafuriyo sidoo kale waxaa sharcigan hor istaagay in arruurtan la masaafuriyo sameeyey madaxweyne Obama intii uu madaxweyne ahaa sanadkii 2002 waxaana madaxweyne Trump uu isku dayay in sharcigaasi meesha uu ka saaro si arruurtan loo masaafuriyo oo wadamadii asal ahaan ay ka yimaadeen ama waalidiintoodba ay ka yimaadeen loo masaafuriyo iyadoo dadweyne aad u fara badan ay isugu soo baxeen oo u mudaharaadaya ama u dabaaldegaya guushan sidoo kalena waxaa soo dhaweeyay xubnaha xisbiga Republicanka oo guddoomiyaha aqlabadi yar ee Congresska Chuck Schumer ayaa waxa uu sheegay arrintan in ay tahay qorax soo iftay halka sidoo kale musharax xisbiga Demokraatiga Joe Biden oo madaxweyne Trump madaxtinimada kula tartamayana uu sheegay inay tahay guul isla markaana loo baahan yahay guushan in joogto laga dhigo oo mid sharci ah ay noqoto isagoo sheegay in haddii la doorto uu guushan mid joogto ah ka dhigi doono marka maxkamadda sare waa isbuucii horena sidoo kale Isniintii waxay xukumisay in dadka isku jinsiga ah ee isguursada iyo waliba dadka transgenderka ah ama qof rag ahaan jira oo haween isku bedelay ama qof haween ahaan jira oo rag isku bedelay lagu bartagtagareeyo shaqooyinka wadanka marka ay shaqeynayaan oo la siiyo protection amaba lagu difaaco shaqooyinka maadaama madaxweynuhu hore u sheegay in dadka transgenderka ah oo dadka isbedelay ama haween ahaan jira oo rag isku bedelay ama rag ahaan jira oo haween isku bedelay in ciidamada aysan ka mid noqonin madaxweynaha hore u soo jeediyay hadda waxa muuqanaysa in maxkamadda sare markale ay difaacday oo ay soo saartay amar ah sharci in dadkaasi la bartagtagareeyo goobaha shaqooyinkooda lagu bartagtagay marka labadan sharciba madaxweynaha ayaa doonayay in ay u dhaqan gasho laakiin maxkamadda sare labaduba way ka soo horjeesatay xubnaha dhexdhexaadka ah ee maxkamadda sare ee liberalka ayaana u codeeyay sharcigan hor istaagaya in arruurtan iyagoo da'yar wadanka la keenay oo la yiraahdo Dreamers dadka riyoodayaasha ah sida loogu magacdaray in wadanka laga masaafuriyo ay maxkamaddu hor istaagtay waxaana DACA laga soo gaabiyay deferred action for childhood protection marka arruurtan wadanka ay sii joogi doonaan dad waaweyn ayay hadda intooda badan yihiin maantana si weyn ayay maxkamadda sare ugu hor dabaaldegeen iyagoo sheegay in sharcigan ay maamo go'aankan ay maxkamaddu soo saartay uu yahay mid ay ku qanceen islamarkaana in mudaaba ay sugayeen sidoo kale labadii maalmood u dambeeyay wadanka waxaa si aada loo hadalhayay buug uu qoray la taliyihii dhinaca ammaanka qaranka ee madaxweyne Trump John Bolton buuggaasi oo loogu magacdaray qolkii ay ka dhacday amaba arrintu ay ka dhacday uu ula jeedo in uu markastaba madaxweynaha la joogay wax kasta uu dhahay uu ka warqabay waxaana loogu magacdaray buuggan The Room Where It Happened ayaa la yiraahdaa waa qolkii ay ka dhacday arrintu John Bolton ayaa qoray waxaana hadda madaxweyne Trump isku dayaa inaan buuggaasi la daabicin inkastoo qoraalkiisa ama nuqullo ka mid ah qoraalkiisa inta badan ay wargeysyadu helaan sida New York Times iyo Washington Post haddana madaxweynaha maxkamadda waxa ay aqal kacdo u gudbiyay amar ah in la joojiyo buuggaasi in la daabaco waxaa la filayaa in la filayo buuggaasi in la daabaco la soo bandhigo 23-ka bishan laakiin maxkamadda ayaa la dhageysan doonaa 19-ka bishan talaadada soo socota ayaa la filayay in la soo bandhigo marka waxaa muuqanaysa
in arintan ay haddana isku dayayo madaxweynaha inuu hor istaago Bogan uu sabab marka Bogan waxyaabaha ku jira oo Bolton uu uga sheekeynayo waxa kamida in madaxweyne Trump uu sanba wax war ah oo amaba wax information ama wax aqbaar ah aad weyn uu san ka haynin siyaasada caalamka ee dawladda Mareykanka waxyaabaha marka Bogan ku jira oo uu sheegay amaba uu ku qoray John Bolton waxa kamida in madaxweyne Trump uu u maleeyo Venezuela oo wadan ku yaala koonfurta America in uu qayb ka yahay wadanka Mareykanka sida darteedna uu doonayo inuu Maduro xilka uga tuuro isla markaana uu saaro ninka mucaaradka ee leeyahay Juan Guaido aan sidoo kalena waxyaabaha la yaab kale waxa kamid wuxuu u maleeyay dalka Finland oo isaguna ku yaala Europe in uu qayb ka yahay wadanka Ruushka ayuu madaxweynuhu u maleeyay Yurisashas ayuu i weydiiyay Finland Ruushka miyey kamid tahay waxyaabaha uu sheegay kamid waxa sidoo kale kamid ahayd in wadanka Ingiriiska oo xulufad dowla ah Mareykanka oo sanba madaxweynuhu ka warhaynin inuu hubka nuclearka uu leeyahay uu weydiiyay im Ingiriisku ma hub nuclear ayay leeyihiin waxyaabaha uu weydiiyay ayay kamid ahayd sidoo kale waxyaabaha Buuga oo Bolton ku sheegay waxa kamid ah in uu ka toogay madaxweynaha dalka Shiinaha aan Xi Jinping inuu gacan ka siiyo sidii marka la loo dooran lahaa oo uu sheegay hadii marka la doorto uu gacan ka siiyo in uu miraha ka soo baxa wadanka Mareykanka uu ka iibin doono dalka China sida la sheegay digirta iyo waxyaabo kale ayaa la soo carabaabay waxa sidoo kale in waxyaabaha Bolton Buugis uu ku sheegay kamida in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu awooday inuu beddelo maskaxda madaxweyne Trump isla markaana arinta Venezuela oo maskaxda ama fikirka uu ka haystay madaxweynaha uu beddelo isagoo sidoo kalena hogamiyaha mucaaradka John Guaido la barbardhigay Hillary Clinton sidoo kale waxyaabaha Buuga uu John Bolton uu ku sheegay waxa kamida in madaxweyne Trump uu ka difaacay dhaxal-sugaha dalka boqortooyada Saudi Arabia Mohammed bin Salman dilkii Jamal Khashoggi isla markaana waxa uu xilligaasi oo dadka fikirkooda amaba dadka uu ka weecinayay maadaama gabadha uu isagu dhalay Ivanka Trump oo qaar ka mid ah ama la taliyihiisa ah maadaama isticmaashay oo arrimo dawladeed ay u isticmaashay emailkeeda gaarka ah oo xilligaasi iyada ay warbaahintu ay ku dhaganayd in uu ka weeciyo Ivanka Trump dhanka warbaahinta uu u weeciyo dhinaca dilkii Khashoggi uu ka difaacay inuu ku lug lahaa dhaxal sugaha dalka boqortooyada Saudi Arabia Mohammed bin Salman waxyaabaha Buuga uu ku sheegayo ayay sidoo kale kamid tahay John Bolton sidoo kale waxa kamid waxyaabaha John Bolton oo Buugisa ku sheegay in madaxweyne Trump uu ku taageeray madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping in uu dhiso xeryo lagu hayo dadka muslimiinta ah ee aadka u tirada yar ee dalka China ku dhaqan oo sheegay shirki ka dhacay Osaka in uu ugu sheegay amaba uu yiri waan kugu taageersanahay ee xeryooyinkaasi dhis dadka muslimiinta lagu hayno shalay ayaa madaxweynuhu waxa uu sidoo kale soo saaray sharci uu sheegay in cunqabateen uu ku saaray dalka Shiinaha maadaama ay ku xadgudbeen xuquuqda dadka muslimiinta ee tirada yar ee wadanka Shiinaha ku dhaqan iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinahana arintaasi maanta ay ka hadashay oo ay sheegtay inay jawaab cad ka bixi doonto oo loo baahan yahay dowladda Mareykanka in ay sharcigaasi madaxweynaha shalay uu saxiixay oo cunaqabateynta ku saaraya dowladda Shiinaha ciqaabta ama dhibaatooyinka ama xuquuqda aadanaha ku xadgudbayso dadka muslimiinta tirada yar ee dalka China ku dhaqan waxaana dowladda Shiinaha ay sheegtay in arintaasi jawaab kulul ay ka bixin doonto haddii dowladda Mareykanku aysan ka laabanin marka waxa ay ka mid tahay waxyaabaha John Bolton oo Buugisa ku sheegay Buugan oo ah buug aad u ballaaran ayaa hadda waxa aqalka cad isku dayaya inuu hor istaago daabacaadiisa walow maxkamad ay dacwad ugu aqalka cad u gudbiyay laakiin waxaa la filayaa buugaasi inuu soo baxo maadaama inta badan nuqulkiisa si weyn loo helay marka waxay muujinaysaa waxa wareysi uu bixiyay sidoo kale John Bolton uu ku sheegay in madaxweynuhu been loo yahay sida hadalku u dhigay isla markaana wax weyn uusan ka ogeyn siyaasadda arrimaha dibadda uusan u qalmin in mar kale madaxweyne wadanka uu ka noqdo John Bolton ayaa shaqada ka tagay amaba uu ka ceyriyay madaxweyne Trump inkastoo Bolton uu sheegay isagu casiladiisa inuu gudbiyay madaxweynaha waxa uu sheegay inuu xilka ka qaaday bishii September ee sanadkii 2019 ayuuna xilka ka tagay sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in cudurka coronaviruska ee wadanka uu yahay mid sii baaba'ay amaba sii dhimanaya walow inta badan gobolada wadanka hadda laga soo tabinayo kiisaska cudurka inay cirka isku shareereen madaxweynaha ayaa qorsheynaya sabtida in soo bax ballaaran oo ka mid a ololihiisa dib u doorashada madaxtinimada waxa uu ku qabanayaa magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma 10,000 oo qof ayaa kasoo qayb gelaya waxaana gobolkaasi uu ka mid yahay gobolada kiisaska cusub ee cudurka coronaviruska ay soo kordhayaan madaxweynaha waxaa loogu baaqay inuu joojiyo soo baxaasi laakiin uu ka dhaga adeegay waxaana laga yaabaa in 10,000 qof oo kasoo gelaya kasoo qayb galaya soo baxaasi sidoo kale cudurka ay qaadaan waxaana gobolada hadda laga yaabay in xudunba ay u noqdaan cudur coronavirus ka mid ah gobolka Florida
oo la leeyahay maanta oo kaliya waxaa laga helay 3,207 kiis waxaana ugu daran magaalooyinka Miami iyo Tampa sidoo kale gobolada kale ee kiisaska cusub ee cudurka laga helay waxaa ka mid ah Alabama Arizona California Nevada North Carolina Oklahoma Oregon iyo South Carolina dhamaantood waxay yihiin gobolada kiisaska ugu badan ee cudurka sidoo kale laga helay waxana muuqanaysa in hadda in gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom oo ugu baaqay dadweynaha marka ay goobaha dadweynaha aadayaan inay qasab tahay inay maskarato xirtaan waxa uu sheegay marka ay aadayaan goobaha dadweynaha sidoo kalena ay shopping ama ay soo shopping gareysanayaan dukaameysi ama ay raaciyaan gaadiidka dadweynaha ama isbitaal ay aadayaan loo baahan yahay inay qasab tahay inay maskarato xirtaan maadaama uu gobolkaasi ka mid yahay gobolada kiisaska cudur coronavirus ee cirka isku sii shirirayaan inta badan in ka badan 20 gobol ayaa la leeyahay ay kiisaska iyo waliba dadka isbitaalka loo dhigay cudurka ay cirka isku sii shareereysa hadda waddanka waxa la leeyahay in ka badan 120,000 ayaa cudurka ugu dhimatay dad gaaraya 8 milyan kor u dhaafayna kiisasku ayay sii marayaan waa 2 milyan aan iraada dad gaaraya halka caalamka ay 8 milyan kiisas kor u dhaafeen caalamka dadka cudurka ugu geeriyoodana sidoo kale 4,046,000 ayay sidoo kale gaartay dadka cudurka ugu geeriyooday guud ahaan caalamka marka waa warbixinadii ugu dambeeyay ee arrimaha waddanka haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar cilmi waar media gambalalkana furuso aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo haddii aad nala joogtayna waa kuu mahadcelinaynaa sidoo kalena haddii ay kusoo gaarto warbixintan asxaabtaada kala gaarsiisay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysato intaan mar kale kulmi doono sida ayaa nabadgelyo.